بسم الله الرحمن الرحيم كل تو عن ونا سنة خيار تيد هودا نجلس عطاي كنا صور دوا دور واحد ذلك جودي هسا يدافعها دون ذب نجلس قاري أو وقت يضا نقلات كلا صعوتان حرم تجود التلفيش كاستار تي في وركنا وحا إيدي سو كذي نيا أنيكو عبد القادر محمد أو حسنة قط بضع ورك يجا هبي كان عوا وجدها كرونا وحا كم بضع قدومي كحيجين كقواد إقولها وكلضا إسوماليلان باشا محمد فارح ayaa waxa uu ka warbixiyay kulan uu la qaatay masuuliyiinta khaatumo Komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa waxay go'aamo ka soo saareen dacwad uu gudbiyay xisbiga mucaaradka ee UCD iyadoo maalmihii u dambeeyay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay shabad ku dhajinaysay baabuurta loo yaqaan taksi raaxada ayaa waxa cabasho ballaaran ka muujiyay Dr. Maxamed Xasan Finada oo baabuurkiisu uu ku xiran yahay saldhigga Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland ayaa waxa ugu baaqay golaha guurtida ee Soomaaliland in ay kordhin muddo kordhin ka badan inta ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay eedo uga yimiday xisbiga mucaaradka ee wadani TV-ga Star ayaa waxa uu warbixin idinka diyaariyay abaaraha ka jira gobolka Togdheer intaas waxay ahaayeen qodobadii warka balse intaynaan u galin warka oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada